اكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد. gudahaan dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera ayaa maanta isku soo baxay oogida salaada ciid al fitriga waxaana halkan dabadeeda ka boodo boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera iyagu isugu soo baxay fagaraha weyn ee loogu talagalay maalmaha ciidaha in salaada lagu ogo sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka saaxil iyo kuwa degmada berbera warayna waxaa halkaasi laga akhriyay takbiirta salaada ciidda iyadoona culimmada diinta ee gobolka saaxilna ay halkaasi uga soo jeediyeen waana iyo wax sheeg dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو هو رئيس إلهي بيلي سبحانه وتعالى ومهدنا قناة إنكو سو قارسي أمنيقا حسلوني ذا دقناشا ينبا غبكا بشير رمضان وإنو ما أنت عيد يكوشرو مركو هو الرئيس وحنو هم بليين يا دمان شعب وينها هير سومال لان وحن مرلبات كا سيقار وهم بليين يا هير ساحل مركو هو الرئيس وحن السلام يا دمان بهذا الصحافة ورنا هانتي داير او تاغن ان اي ارين كستو او بلشادة او دانا سو قد بيان او ايو بندگان عالم کا مر لباد کا وحان ورانا يا كلمت آن كس شدو وسير كي وسار دين تي وقات وفرهينا او خو سابسن دورشادة نغو صوفو اللي كلمت دا سو انو چيدن يا لمان علماء دا قبل كساحل اداي تا امام دا ايا خديبه دا وان لي هاي سد حتى جمعي نغو صوف بيغن افره توان كبشا كوبي لاتك استيه لاتن کا إن أخذ بلاها كذا هذا الشأن أرنتاس هدي تاي أم لجا هدي تاي حسلون دا هدي تاي أنش حسوبان يسلام لماذا يا إلى أن تين مرشحين إلى ليان لكن حسوبان إسلام كا دورتها يلا دورتها لابد وين إلى ليان سبب تقدم بين وجرت وناجا هي مسالح لا أي نفرس أو شريعة إنه وحندونا يي إن أم بربر حسوسيه وحنكمل ده علماء دي قرون كم بلا وذي دوري لبعتن سنة ذات كهر taariikhda may dhicin maalintan oo kale ay ku ciido marka waxaan doonayaa dadka inaan ku baraarujiyo in horta ilaahay loo mahadnaqo ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo shacabka soo batay ee soo camiray magaalada inaanay berberi berberyadeedii hore ahayn ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo barakeeyey oo ay badatay oo ay camirantay 25-kaa sannadood mar 3-da ama 4-ta cusbitaal hareeraha loo dhaafo maanta ka hormay dhicin waxa kaloo berberi caan ku tahay inay dhammaan meel ku wada ciido oo ay kooda yar iyo kooda weyn iyo culimmadooda iyo caamadooda meel isugu yimaadaan iyana halka magaalooyinka kale 12 meelood lagu ciidayo waa iyana waa ilaahay subxaana wa tacaala shay ilaahay loogu mahadnaqo berberi waa magaalo isogol waxaan doonayay ducada laynoo duceeyo allah inoo lingaxo magaaladii way ballaadhatay sidii hore ma aha dadkeedana way bateen in kuwa hareeraha kaga maqanama dabadaha ku maqani berbere magaalada inta la yimaado laga baxaba loo yaqaanay anagu waxaan u baaqaynaa magaaladii waxaan ka baqayaa meel aan ka degtaa inaa waayi doontaan waqti dhow marka waxaan leeyahay magaalada kelmaddan iska leh haddaanu culimmadeedii intaasoo sannadood joogtay oo soo samraysay nahay waxaan leenahay magaalada allaha barakeeyo way barakaysan tahay dadkeedaana sidaa ka dhigay sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha halkaasi uga hambalyeeyey munaasabadda ciidda ciid alfitriga iyaguna ilaahay uga rajeeyey inuu sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashwash ku gaadhsiiyo ilaahay baa mahadnaq subxaana wa tacaala caafimaad qab inagu dhameeyey bishii ramadaan inagu kulansiiyey garoonkan caafimaad qab ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheenii inaga aqbalo ilaahay inuu kuwa naarta ka hore ilaahay inaga yeelo qodobka koowaad een isku celcelinaynaa dhammaanteen ba isu sheegaynaa waxa weeye waa nabadgelyada weeye nabadgelya ayaa naas la nuuga leh rag iyo haween dhammaan dhalinyaro iyo waayeelba waynan ilaashanaa nabadgelyada nabadgelyadu waxay ka bilaabataa wixii lagugu soo barbaariyey oo ah in wax kasta lagu laado wixii xunba lagu laado waa ceeb بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو ري الهي بام مهدل اي نوى مهد علينا نبت قلي نسيي فرو مركي نسيي ان الهي واحد نوى هدنا قينا واحد نوى كسو قدبني بشي ربضان او صدن كي ربضان بالاسو سومنا
أن إلهي وحين كبري أن إنه أعماشي سوبنيد يا عمل كي ونعكسنا ونقاقبله إلهي وحين كرتشين أن بشن بشيء ذا إنه عافي ما الغب يا عمل سوبنيد إنه قرسيو بار كم بدأ الشعب وينها مقالة بربراء وي كم بديهين مشرحين تقولي يا شديقان كي وكل ذا سومالي لان أي يقول هالكاسي فرهين تهم بليد عيد وقدري شعب وينها سومالي لان يولي بإهل دودا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين een waxaan munaasabada ciid al fitri la wadaagaya gudahaanba shucuubta islaamka meel kasto ay dunida ka joogan gaar ahaan umada reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciida ciideeda ilaahay ay nagu gaarsiiyo nabad qab caafimaad iyo barwaaqo waxaan hambalyada ciida la wadaagaya gudahaanba umada Soomaaliland gaar ahaan umada Berbera waxaan leeyahay dhamaantiin ku ciida nabadgelyo ku ciida farxad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا بليو دريا ومدى مسلمين تا كارهان مدى الصومال لان كارهان وحنا لكن كبر يدنا يا بريدو قصو دريا بلشد الرير ساحل بلشد الرير بربرة وانا دين لي يا هاي هم بليو عيد مبارك كل عام وانتم بخير ما انت الحمد لله إله بمحضله إلها إنه وافتي إنه سو قارسين وجدوا واجبات كي صومته إله هيبة محلة الحمد لله رب العالمين هل كان يوا بربرة سن بدر لو عيدي معنا الكلام بلي وقدر يا ومدر هي بربرة هي دمان مدر هي سمالان وحكلو عن وهم بليين يا تاجر ياشا يرهقي يدمر كي يحبله iya taageerayaasha in badan la shaqeeyay waan leeyahay dhamaantiin ciid mubaarak ilaahay waxaan ino weydiinayaa cafi iyo caafimaad iyo cimri dheerar dhamaanteen maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group